waxaan doonaynaa halkan oo aan uga bishaareyno laba qolo oo maaragtay aan halkan doonaynaa inay warkay u gaado waxa weeyaan horta dhalinyarada iyo ardayda inaannu sameeynay laptopadii ay ku isticmaali jireen qiimo dhimis fiican aanu sameeynay oo weliba maalgelintiina ay ugu jirto bangiga caalamiga ah ee Dar es Salaam Bank ayaa si weyn uga qayb qaatay carwo ganacsiyeedka tobnaad oo maanta ka furantay magaalada Hargeysa bangiga ayaa halkaasii ku soo bandhigay adeegyada kala duwan ee bulshada u qabto waxaana bulshada faahfaahin ka siiyay adeegyada casriga ah ee soo kordhiyeen ee goobtaasi ku soo bandhigayaan bulshadana la wadaagay gudoomiye ku xigeenka bangiga Dar es Salaam Cabdiqani Xariir magacaygu waa Cabdiqani Xariir maamulka xigeenka Dar es Salaam Bank waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galay carwada tobnaad laga furay magaalada Hargeysa gaar ahaan Mansour Hotel waxaan doonaynaa aan carwada kaga qayb galay inaan ugu bishaareyn macaamiisheeda iyo dadka kale aan macaamiishana lahaynba inay maaragtay aan u sameynay adeegyo cusub sida ogeydeen Dar es Salaam Bank waa bangiga ugu horeeya laga furay Jamhuuriyadda Soomaaliland 2010kii waa bangiga ugu da'da weyn leh waxaan doonaynaa halkan oo aan uga bishaareyno laba qolo oo maaragtay aan halkan doonaynaa inay warkay u gaado waxa weeyaan horta dhalinyarada iyo ardayda inaannu sameynay laptopadii ay ku isticmaali jireen qiimo dhimis fiican aanu sameynay oo weliba maalgelintiina ay ugu jirto maaragtay iyo xilliga iskaga bixinayaan iyo waxaasoo dhan gacan qabashadoodii ku jirto waxa kaloo dadka iyaguna maaragtay household-ka guryaha iyo maaragtay qaboojiyaasha furniture-ka wixii guriga lagu isticmaalayo dhan iyagana dumarkaan ugu bishaareyno inaannu iyagana u sameynay qiimo dhimis ay la socoto welibana haddii ay bangiga maaragtay ay marayaan in maaragtay iyaguna maalgelinta ay diyaar u tahay waxa kaloo doonaya bartan uga bishaareeyo kambaniyadii ku dhibmutay inay maamulaan lacagtooda maamulayaashu ay meel dheer ka jireen ama marar badan maaragtay in maaragtay mushaharka ay bixiyaan kharashaadka ay bixiyaan iyagoo ka maqan kambanigooda in Dar es Salaam Bank uu diyaariyo e-banking oo qofka isagoo jeyna jooga ama Jarmalka jooga ama Turkiga jooga uu kambanigiisa bartaa ka maamulayo marka kambanida waxa layna soo dhawaada adeega e-banking uu idiin diyaariyay Dar es Salaam Bank isticmaala waxa kaloo iyagana dadkii maaragtay kelikeliga ahaa individualka ahaa aan doonayaa inaan ugu bishaareeyo oo carwadan uga faa'iideeyo in maaragtay waafi iyo la isku xidhay Dar es Salaam Bank uu qofkii isagoo jooga Itoobiya isagoo jooga Jarmalka isagoo jooga maaragtay Imaaraadka uu lacagtiisii Dar es Salaam Bank ku taalay account-kiisii uu isaguna bartaa ka maamuli doono haddii la yidhaahdo carwadan soo dhawaada na soo booqda maalgelinta waa idin diyaar qiimo dhimista waa idin diyaar adeegyadii kala duwanaa ee maaragtay e-banking lahaa maarag waafi lahaa account-kii individual-ka lahaa iyo welibana kii ugu weynaa qofka isagoon isdhibin inuu mobilkiisa ka furta account-ka ayaa isagana u diyaar haddii la yidhaahdo aad iyo aad baan idin salaamayaa soo dhawaada ruux noo faahfaahisaa maalgelintu qaybaha ay kala tahay iyo sida qofka looga furayo account-ka maanta mobilka Dar es Salaam Bank maalgelintu waxay tahay Dar es Salaam Bank dadka u diyaariyay hadduu qofku yahay qof ganacsi yar haysta isaga waxa loo diyaariyay maalgelin ku habboon iyo waqti ku habboon markaas marka maaragtay shuruudii uu maro xilliga ugu fiican ayaa la siinayaa taasoo ah maaragtay qofkii inuu ganacsigiisa ku koriyo gacan qabashada Dar es Salaam Bank ayay tahay hadduu kambani yahayna isagana sidoo kale waxa looga soo adeegaya dhulku doonayo haddii uu yahay qofna isna sidoo kale waxa lala rabaa wixii qof kasta kii ku munaasibka haddaad kambani tahay kambani haddaad maaragtay qof tahayna qof ganacsiyada yaryarna iyagana maaragtay adeegyo ku habboon oo ganacsigooda korinaya ilaa ay ka taajirayaan ayuu Dar es Salaam Bank idinka laga furayo maaragtay telefoonka wuxuu yahay qofkii Dar es Salaam Bank inuu account ka furtana uu u baahan yahay marar qaarna waxa ku dhib noqonaysa maaragtay waaleeli waaye inuu gaadho marka accountka ayuu ka furanayaa Ibrahim Joker CBA TV Hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها